Cali, nin Cali la ilaahdo, ayaa lix sanadood ayuu ka wan yahay Ciqaad. Ciqaadna wuxuu jiraa kala bar da'da Cali. Way imisa jira Cali? Saddex. Mar saddexaad baan kuga celinayaa maadaama su'aasha ay dheer tahay. Cali, waxa uu jiraa Cali lix sanadood ayuu ka wan yahay Ciqaad. Nin Ciqaad la ilaahdo ayuu lix sanadood ka wan yahay. Sidoo kale Ciqaadna wuxuu jiraa kala bar da'da Cali. Cali markaa way imisa jira? Waqtigu waa u dhacay awaar su'aashaas ma ay sixin. Waxaan gudbin doonaa Fadxi. Fadxi, su'aashaan kugu celinayaa. Cali lix sanadood ayuu ka wan yahay Ciqaad. Ciqaadna wuxuu jiraa kala bar da'da Cali. Cali markaa way imisa jira? Cali lix sanadood ayuu ka wan yahay Ciqaad. Ciqaad lix buu ka wan yahay. Ciqaadna wuxuu jiraa kala bar da'da Cali. Cali markaa imisa jir buu noqonaya? Waqtiguna wuu dheeraynayaa. Cali lix sanadood ayuu ka wan yahay Ciqaad. Ciqaadna wuxuu jiraa kala bar da'da Cali. Cali imisa jir buu noqonaya? Su'aashaas oo ahayd su'aashii labaad ee aan weydiiyey Anwar. Ma ay garan sidoo kale kamanu faa'iideynin ninka la yiraahdo Fadxi oo isna ka socday ardayga la yiraahdo Fadxi oo ka socday dugsiga sare ee caalami. Su'aashu waxay ahayd Cali lix sanadood ayuu ka wan yahay Ciqaad. Ciqaadna wuxuu jiraa kala bar da'da Cali. Cali waa imisa jir? Waa 12 sano. Anwaray, su'aashaan kugu celiyo, waa maxay ixtimaalka amba suurtagalnimada amba probability-ga in maalinta arooskaagu noqon doonto maalin Jimcaha? Waqtigu waa uu dhacay. Waxaan eegi doonaa su'aasha jawaabtaas. Su'aashu waxay ahayd, waa maxay ixtimaalka amba probability-ga in maalinta arooskaagu noqon doonto maalin Jimcaha? Waxay saxday Anwar. Su'aashaasna sidaas ayaa ay baxsanay Hargeysaay. Waxay ka mid tahay heesaha ugu caansan ee loo qaaday Hargeysa. Sheeg fanaanka qaaday heestan. Bismillaah. Su'aasha jawaabteeda hadaan isku dayo, waa Saalax Qaasim. Su'aashaas jawaabteeda ayaan eegi. Baxsanay Hargeysaay waxay ka mid tahay heesaha ugu caansan ee loo qaaday Hargeysa. Fanaanka heestaas qaaday waa kuma? Amba sheeg fanaanka qaaday heestan, waa Saalax Qaasim. Abaadiro, waxaad sheegaysaa waddanka caasimadiisu tahay? Bangkok. Thailand. Su'aashaas ayaan eegi doonaa. Caasimadda waddankiisu ay tahay Bangkok, waa Thailand. Su'aashaas waa uu ka faa'iidaystay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan. Guud ahaan tartankiina sidaas ayaa uu inoogu soo gabagaboobayaa.